waxaan idin barayaa saaj hadii aad 7 sanoobaad ahayd wasiir oo shacabka Soomaaliland karti iyo shaqo iyo dadaal ay kugu baran waayeen ma waa hebel baa lagu haynaa waa run madaxweyne sidaan sheegayne qarka sharaftiisi adigoo talada haya ayay ciirtay adigoo ku soo ku fadhiyo oo hoggaankii dalka oo hoggaankii kulmiya oo hoggaankii qaranka ama taladii dalku ciirtay sharafti qarankuna waxa weeqmatay xisbiga kulmiya oo talada haya waa inaan u gurmanaa dalkeena qaranimadeena haybadeena iyo karaamadeena waa inaan u gurmanaa waxaan ugu gurmanaynaa inaan bedelno kulmiga Soomaaliland waxaan u sheegaynaa inaan kulmiga sharafti qaranka soo celin karno afayeenka xisbiga wadani maxamed faarax abdi ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Soomaaliland oo ku maraayo gobolada bariga dhinaca kalena waxa uu ka hadlay doorashooyinka sanadkan la filayo inay ka dhacaan Soomaaliland waxaanu ka jawaabay hadalka soo yeedhay wasiirka ganacsiga hadaba isagoo ka hadlaya arrimaha siyaasadda kalena waxa uu yiri salaaw socono madaxweynaha qaranka uu ku jiraa safar gobolada bariga runtii dadkaasina si fiican oo sharaf leh ayay reeyooduna u soo dhaweeyeen oo ku ammaanan yihiin waxa ku tusaysaa dimuqraadiyadda iyo qaranimadeedu inay hana qaaday muddo aan isleeyahay 11 bilood weeyaan waxaan xisbihan sheegaynay in qarankii leecay sharaftiisiina dhulka ku dhacday waxa Ilaahay mahadiya in madaxweyne Muuse maanta afkiisa ka sheegay inuu qaranka u baahan yahay sharaftiisa la difaaco oo sharaftiisa la soo celiyo waa run madaxweyne sidaan sheegaynay qarka sharaftiisi adigoo talada haya ayay ciirtay adigoo ku soo ku fadhiyo oo hoggaankii dalka oo hoggaankii kulmiya oo hoggaankii qaranka ama taladii dalku ciirtay sharafti qarankuna waxa weeqmatay xisbiga kulmiya oo talada haya oo markhaati madoon maanta weeyaan shacabka Soomaaliland waxaan u sheegaynaa muddo ayaan kala hadlaynay in sharafti qaranku hoos u dhacday una baahan tahay sharafti qaranka in la soo celiyo ayn geyga ku lahayn waxay si su'aashu ka taagan tahay sharafti qaranka ayaa soo celinaya ma xisbigii isagoo talada haya sharafti qaranku burburtay iyo madaxweyne Muuse oo isagoo talada haya ay sharafti qaranku ay dhulka gashay baa soo celinaya mise waxa soo celinaya kuwii lahaa war sharaftii qaranku way baabadeeye annaga ku habboon soo celin meesha iskaaga waxay la tahay madaxweyne waxba iskamaad ha karanaynin qarankana waxba kamaad ha karanin itaalkaagu waa socotay itaalkaagu halkaas uma tahayna dhigay Soomaaliland waxaan u sheegaynaa inaan kulmiye sharaftii qaranka soo celin karin waayo isagoo joogay taladii iyo sharaftii qaranka ma baabadeeyo mar hadday maanta jirteen kuma tiigaalayno waxa leenahay ma soo celin kartaan u baneen meesha dadkana hadaalinina leenahay Soomaaliland waxaan u sheegaynaa waxa soo celinaya sharafti qarankan wax wada lahaanshihii Soomaaliland oo xadkeedu sugan yahay daraf ilaa daraf is haysata wanaagii iyo walaaltinimadii qarankan lahaa geeska ku lahaa soo celin kara waa isbeddel dhaba oo la sameeyay maanta isbeddelkaasina gacantiinu ku jiraa waa inaan bedelnaa cidda aan u tirinayno inay sharafteena dhaawacday waa inaan u gurmanaa dalkeena qaranimadeena haybadeena iyo karaamadeena waa inaan u gurmanaa waxaan ugu gurmanaynaa inaan bedelno kulmiga waa inaan bedelnaa codkeena ku bedelnaa shacabka Soomaaliland waa inay u diyaar garoobaan cid kastoo leh jecel ka qabta qaranka sidii uu soo celin lahaa sharaftiisi taasina waxay ku xidhan tahay codka maanta uu dhaco rutii waa talabada madaxweyne waxaan ku sheegaynay oo ahayd inaad ka hadasho maanta shaqada sare ku dhamaatay in dalkani doorasho waxaan ahayn inaanu sharaf ku yeelanayno kula badbaadin marka 2 sano muddo kulina qaatay inaad tiraa doorasho lagu kala badbaadayo qaar kale badbaadinaysa waxa fiican tahay maanta in Ilaahay ku waafajiyay anigu laakiin hore aan kugu sheegnay qarankana sharaftiisu kuma jirto muddo kordhin wax la yidhaahdo iyo nin kursiga iska jeclaystay isagoon ummadda waxba u qabanin inuu sii jeclaystay inuu kursiga dhex fadhiyo waataan kuu sheegaynay doorasho ayuu dalkeena ku badbaadaya waxaan ummadda ka iibinaynay in caalamka ka iibinaynay inuu ictiraaf ku raadinaynay laba arrimood baa kow ka ahaa
دموقراطية دورشوينكا هي النبضة اللبضة بقى عن هذا كنت يصير كل قدر واد ما تود وقتها وأنا كحنا هاي وأسيدا سيكتي دورش الخبز بعدين دورش دوان زيد زود هذا أكلوا كلمة كوابا كورا لها اللبضة الناس كل حاجة يدك دعوة مشارح ساتي باو حوليسه قو قود ميرا تشوغا قو الله دباريغا بريغو هروح هروح هيستي بيال خطرة اما ينو بيال واحكي لتشراء ما انت صح عرقين اسبوتين لا عرقا بنا صعودو لا يابي ما يوي تحرير التقيب وحولي هدوا تشوغا كل رشاية ايا وحولي ماشان عن ما انت صعب مروا ميل سيدي لحيكو سبيه ومش وسير كاها مدحوينها ندورين ونقضو سيدا لاش لي قبلنا بري وحنا كره عليك لين هذا الكعك يمد ساعتين بري قوان نبض وسومالي لان وبور موكره وسلان موكره واسكومد تك قارنا بحلا ما قارنا ما ها ده شعب سومالي لان سكامد هذا هو يعني عبء كوكو تاي ما عليك الشيخ اللي كوكو برد الكعك اتدور السير وسير كعك ومدحوني تكسوك عيال راح waxaan idin barayaa saac hadii aad 7 sanoobaad ahayd wasiir oo shacabka Soomaaliland karti iyo shaqo iyo dadaal ay kugu baran waayeen ma waa hebel balagu haynaya ree waxaan leeyahay isagana gobolowaan isku ka mid noqdaan barigu waa dhisan yahay wadooyin fiican baa maraya ilaa ceel gaabilaab baa maraysa laakiin booro ma kad galbeed uga baxdo iyo marka waqooy uga baxdaan meel la maraa ma jirto سبير محمد محمود سبير قليل CBA مقالة هركيسة.